dadkaaga ka kac wuxuu nabigu xadiis saxiixa ku sheegay saxiix targhiib iyo tariib ku yaal waxaan aad u la cajabay buu ilaahay leeyahay buu nabigu sallallahu alayhi wasallam adoonku markuu firaashkiisa ka kaco go'iisii uu hubna huwanaa iyo oridiisii aqalkiisii uu joogay uu dhaxanta kaco oo waysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago ayaan ku farxayaa buu ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala markaasuu alle markaad istaagtid oo salaadi gashid buu malaa'igta la hadlaya muxuu odhanayaa ishhaduu annii qad ghafartu lahu markhaatika haada inaanigu dembi dhaafay markhaatika haada هذه فرصة عظيمة وحيابها ضدك لقول الدقاء لما يتشنك يا إشا يا سحرك بلا ذا كميدة دين أذك بعد يساتا عيد وحكا قادي كرتام جرت أذكار الصباح والمساء إلى آلي وأخري هكي تجين أذكار الصباح والمساء قفك أخري يا أذكار الصباح يا مساء ما تقعنا وقفك مركو تكذو أن عرين وكواها قشام إيه سلاة أذكار تكذن بيسا أخري إيه سنة إستا كاسا تكن كري سلاة مركها تكن إيسو بوبسيس كتلن يرضو وكو بدنت أما ما راسه ضاونة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إيش هذا صلاة يا أخي صلاة بكتير ما راسه فير فيرنا يا مك صاس بكتير ما راسه ضاونة ميت سوق عليا ميت بحية عن كان أنت من حاجة هذه يا هرتها أنت مستقرت نبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا قام العبد يصلي أتي بذنوبه جميعا أجلس كافيري قفكم مركا يا ما حد بسوسار قفكم مركا وصلاة استاجو استاجو إلهي صرتها sortaagi wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya fawudica calaa caatiqayhi halkaa tunka ah baa loo saaraya fakullamaa rakaca aw sajada tasaaqadat canhu mar kasta uu rukuuco ama sujuudo saasay u daadanaysaa dunuubtii haddii intaa rukuucdo markaas subxaana nabi maxamed alla aa tiraahd midhba kaasoo dhici maayo markaas wixii baad la circiiraysaa ilaahay nabi maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarnaa ee culaysinaya in laga dulqaaday xaggee lagu sheegay ووضعنا عنك وزرك أريد ما لقاد القادة دمجة الجواب لا ثم كفى إيدي عبادة يا صلاة قبل قبل يا جنتي هبينك نقضة ضد إلهي سورت هاجة هبينك ضد إلهي سورت هاجة نقضة في كل ليلة ثلث الأخير إلهي سماء الدنيا بكسر دجا مركز صدح قريب ورانية من يدعوني فأستجيب له ورياء بريا وأنا جيبا الله أكبر من يسألني فأعطيه ورياء وحي ويدي سنة يوانسية من يستغفرني فأغفر له يا دم بداف ربو أن دم بقي صداف عدة كلها الله يزب الفير حيابها آتك عجبت ولا وحكم يا كلها الله رب العالمين مالك الدنيا والآخرة إله الأولين والآخرين بقولها الله يقولها الله يا عبد من عبادي أدهم يسيب الله الله يا ورماء بريا يسان isagii wuxuu sigay noo soo jeedinay war ma i baryaysan idinka ajiibe war dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay wa fiiri fursadda intaa laga qaaliga wallaahi fursa cadiima ilaa salafkii qaarkood ay yidhaahdeen adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleyl ku jirinba xilligaa inaad kacdid alla is hortaagtid dhaxanta weysaysatid keliga rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sallallahu alayhi wasallam mar dambey arki jirtay isagoo sujuudsan waxaa laga yaabaa fiiga jaamacadda in laga bixinayo oo waalidkii uu ka bixinayo ama qof ehelka inuu ka bixinayo cuntadiisiibu maanta waa loo qabaa lebiskiisii baa loo qabaa waxaa loo qabaa caafimaadkiisii waxaa loo qabaa tamashlihiisii kale haddaadan ka faa'iidaysan berri way kugu soo bixi doontaa waxaasoo dhan waalidkii iyo islaamkii gacanta kugu haya berri way kugu soo bixi doontaa jojaaniska halumine ka digtoono saacadda waa soconaysa mar qura ma istaagayso aday kugu socotaa habeenkii maalintaa soconay dibu ma soo noqonaya cimrigu shalay iminka wayna dhaaftay shalay galan darsiga jaamacadda waa ku jirteen haddaynu cilmi iyo calaf iyo cuduud iyo waxaanu hayno isu keenno beri shalay ma soo celin karnaa abadan inay soo noqoto waasay kuu dhaaftay nin walooba wixii aad shalay dhexdeeda dhigatay oo ka qabsatay baad leedahay kugu soo noqon mayso mar haddaanu cimrigii isu kaa taagin mar haddaanu kuu dheeraanayn wuu barakoa ma dheeraade mar haddii aanu cumrigii maxaan ku yidhaha dib loo celin karayn maxaa ila gudboon aniga waa inaan dee dadaalaa soo maaha oon ka faa'iidaystaa noloshayda